بسم الله كسر دواء بنادر ريسيرش كونسلتنس اند ايفالويشن سنتر عاو برنامج كانو حو كسب سي هي انينو فاقنو انا شرحنو سيده لو سميهو جابتر كلابات ريسيرش ميثودولوجي دا جابتر كاسو اي جابتر اد يا اد مهم و مهمت غونيان اوله ماركي لا سمينايو ريسيرش ميثودولوجي اما بروبوزال اما تيسيس ارداد قلن جيبيني ماركي اي سمينايان soo ciwaankeenu marka waxa waa sidee loo qoraa waxa waan rabnaa inaan faaqidno isla wada fahanno sidee loo qoraa LR wax ku ool ah saddex qodob gudahood saddex step gudahood sidee loo qori karaa soo saddex step walba waxaan bixin doonaa marka iska wuxuu yeelan doonaa example iski template ki ay la socon doono mid walba sida loo sameeyo iyo sida loo qabto ayaan sharix doonaa marka waxaan u diyaariyaha noo soo jeedinaa marka mowduucan Liwaan Abdulldiif Ahmed ahne research analyst at Double Feather Partners Organization sidoo kale waxaan dhanka waxbarashada waxaan ka heystaa Master of Information Security at University of Putra Malaysia wixii contactiyana waxaad nagala soo xiriiri kartiin emailkan soo aynu gudaha u galna marka casharkeenii so the first what's our agenda mahaw 10 keen marka ugu horeeyo oo program keen caawan ku qaado doona marka la yiraahdo literature review waxaan ka jawaabi doonaa saddex su'aalood ayaan uga jawaabi doonaa 10 kan saddexda su'aalood hadii aan soo koobno waxay ku koobmeysa what is literature review literature review muxuu yahay why do we need literature review chapter 2 waxa la yiraahdo research methodology gaada ina ku darto maxaa ugu baahanta kadib waxaan ugu gudbi doonaa ka jawaabi doonaa how sidee loo sameeyaa inaan u baahanahay ogaanay waxaan ogaanay oo kale wuxuu u yahay then sidee loo sameeyaa sida loo sameeyo waxa ku soo koobi doona ilaa iyo saddex step stepka koowaad oo ah sidee loo helaa sidee loo raadsaa cilmi baarista la xiriirta maadaama cilmi baaris aan sameeyne waa ina cilmi baaristi ka horeeyso cilmi baaristan hadda oo in the past la sameeyay aad wax bixin ka soo heshaa sidee loo helaa marka intee laga helaa methodiyada loo maro sida methodiyada ugu fudud ayaan ka hadli doonaa soo cilmi baaris marka hesho oo aad soo hesho stepka labaad marka waxa waa inaad kaydid cilmi baaristaadi soo markaad hesho waa inaad download gareysaa kaydida kadib marka kaydid aad ku sameysataa systemized aad ka dhigtaa oo template la isticmaalayo qaabka loo sharaxay aydan waa sharix doonaa mid ugu dambeysna waxa waa inaad qorsheysid waxa qaabka uu qori lahayd kala qaybisid saana uu qori doonaa kadibna qoraalkii sameysid marka aynu u jawaabno u gudubna marka inaan ka jawaabno su'aasha ugu horeysa maxaa waay what is literature review review horta maxaa waay literature review waxaa waay re iyo view ayaa laga keenay macnaha waa adigu waxaa tahay cilmi baaro researcher ata so researcher marka tahay waxaad sameeynaa cilmi baarista hore la sameeyay ayaad mar labaad fiirinay look again dib aad u akhrinay so it's not important marka literature review marka la leeyahay marka muhiim ma ahan inaad inta qaadato wax soo koobiyeyso oo macnaha wax koobi inta soo qaadato aad soo dhigto maya waxa qasaba cilmi baarayaashi ka horeeyay wixii ay sameeyeen mid walba wuxuu soo helay mid walba problemka soo xalay inuu xaliyo so literature review waxa la marka inaad akhrisid oo aad dib u qeexdid analyze gareysidne cilmi baarista la xariirto ama daraasadaha la xariirto mowduuca aad rabto hadda cilmi baarista inaad la sameysid waxyaaba la xiriiro inaad dib u akhrisid dib u fahantid dib u taxliilisid soo marka intaas sameysa maxay ku siinaya marka waxay ku siinaysaa inaad fahan guud ka hesho wixii hore la sameeyey sida loo sameeyey iyo waxa hadda la rabo ama su'aalaha aan laga jawaabin ayay ku siinaysaa midda qodobka labaad ee marka uu literature review faa'iidada uu leeyahay kala waxa waa inuu ka caawiyo inaad aqoontaada eriyadan aad dhistid then marka aqoontaada aad si fiican u fahantid waxay ku suurtagelinaysaa inaad fahantid qaabka research method ka loo sameeyey waxay ku suurtagelinaysaa haddii la isticmaalo experimental techniques aad fahmaysaa waxyaabihii iyo qaabkii uu u sameeyey qofkan dadkii ka horeeyay cilmi baaristan kaaga horeeyay research qaabkii uu sameeyeen ayaad fahmaysaa sidoo kale waxaad helaysaa cilmi baarayaasha macnaha adiga kula mid ah oo kale sida ay problemkan aad hadda sameynayso asigoo weyn sub problems uu leeyahay sida loo xaliyo waxyaabahaas oo dhan aad fahmi doontaa soo qaybta ugu horeysa marka maxaa waay literature review maxuu yahay literature review waxaa waay inaad relook inaad mar labaad fiiriso daraasadihii hore la sameeyey
aad fiirin bisa aad ugu dirin evaluation analyze aad ku sameeyso. Qaybta labaad marka oo ayno casharkeena caawa ku qaada dhiga doono waxa waaye ujeedada loogu baahan yahay literature review. Warjabtarka labaad maxaan ugu baahanahay inaan ku darno thesis ka ama dissertation ka ama proposal-ada aan jeedinayno xajabtarka labaad loogu baahan yahay. So ujeedada loogu baahan yahay marka waxa waxaan ku soo koobaynaa ilaa afar sababood, saddex sababood oo kamid ah ama saddexda ugu horeeyso waxay ka wada dhexeeyaan dhammaan kulliyadaha. Hal sabab oo ah midda ugu dambeysa oo midka afaraadani waxaan u kala qaybinaynaa inay kulliyadba kulliyada kale ay uga duwan tahay. So aan ku bilaawno marka sababta koobaad aan ku bilaawno. Sababta ugu horeysa waxaa waaye kow, in ninkan cilmi baaraha ah oo cilmi baarista raba inuu sameeyo researcherka ninka ah inuu soo bandhigo inuu fieldigan ama meeshaan uu ka sameynayo cilmi baarista oo aqoon ama fahan qoto dheer inuu ka haysto inuu si fiican u fahansan yahay. So marka adiga aad soo bandhigto inaad fahansan tahay, dadka audience-ga waxay aaminayaan ninkan maadaama uu fahansan yahay meesha inaad wax ku dari karto. Waa wax caadi ah wixii markaad fahansan tahay inaad wax ku darto. So wuxuu kaloo ku tusinayaa oo macnaha soo bandhigayaa inuu fahansan yahay xaaladda daraasadaanu ay marayso. Ciwaankan uu isaga doortay xaaladda ay marayso research-ka iyo xaaladaha uu marooyo. Isla ciwaankan aad dooratay waxaad fahmaysaa marka aad sameyso literature review, waxaad soo bandhigaysaa fahanka aad ka haysato ku su'aalihii laga jawaabay. Waraadi maxaa su'aalaha laga jawaabay? Su'aalahaas laga jawaabay waa fahansan tahay. So marka meeshaas maxaa kaaga soo baxayo? Markay su'aalihii laga jawaabay aad fahansan tahay, su'aalihii aan laga jawaabin inaad adigu hadda ka dhigato su'aalaha aad ka jawaabayso oo aad ku darto. Sadaraadeed cilmi baarista aad sameynayo waxay yeelanayaa markaas macno iyo research-kaagu wuxuu yeelanayaa research macnaha oo hot ah oo qof walbaba uu xiiseynayo ayuu noqonayaa. So muhiimadda ugu weyn marka maxaa waa sababta koobaad, in aad ogaatid waxa muhiima macnaha inaad ogaatid wixii hore cilmi daraasadihii hore la sameeyey iyo qaabkii loo sameeyey, waxyaabihii ay xaliyeen iyo waxyaabihii ay soo heleen inaad ogaatid. Sababta labaad ka koobaad waxaa waaye inaad fahan qoto dheer kaysid. Sababta labaad waxaa waaye inta badan markii cilmi baaris la sameynaa muhiim ahaan inaad wax hore loo sameeyey inaad inta soo qaadato aad koobiyeyso. So inta badan jaamacaduhu any level-ka aad tahay, haddii bachelor aad tahay, haddii masra aad tahay, haddii PhD tahay, waxaa loo baahan yahay originality, waxaan inay yihiin wax oo macnaha adiga aad la timid, wax problem jira inaad xallinayso oo adiga qof ka horreysa aysan xallin, sub-problem inaad xallinayso, sub-problem kale inaad sii xallinayso, macnaha problem aan la xallin, problemkaas aa wax ka dhasheen. So literature review-ga marka sababta loo sameeyo ama daraasadihii hore ka horreeyey loo review inaa ugu sameeyso ama relook again loogu sameynayo waxaa waaye in aad akhrisid problemkan la xalliyey, then aad fiirisid muxuu limitation uu leeyahay cilmi baarisa la soo sameeyey. For example waxaa la sameeyey tusaale ahaan waxaa la xalliyey Windows 11 la soo saaray sanadkii ugu dambeeyey 2021. So Windows 11-kaas ayaa waxaa ku sameysay, maadaama aad tahay computer engineer, in waxaa ku soo baxday, waxaa ku sameysay baaritaan, ku sameysay waxaa ku soo baxday marka inuu antivirus-ka inuu u lugul yahay. So meeshaas maxaa ka jiro gap aan laga xallin Windows 11-ka. So gap waxaa laga wada marka waa taas. So muhiimadda gap waxaa waaye inaad tiraahdo cilmi baarista markaa sameynayso ninkan muxuu xalliyey, way aadeeg markaa tiraahdo waxaas uu xalliyey. Okay, inaad isweydiisid markaa sameynayso baybarka, where are the gaps in this specific tools, intaana la xallin inaad raadis waa akhrinay problemkan waa la xalliyey, sab problemkan waa la xalliyey, laakiin problemkaas ajar. So waa inaan problemkan xalliyo. Muhiimadda ugu weyn oo gap identification loo sameynayo waxaa waaye inaad wax unique ah aad sameysid. Midda saddexaad, sababta saddexaad ee review loo sameeyo, sababta koobaad waxay ahayd inaad xog qoto dheer ka heshid, sababta labaad waxaa waaye inaad wixii dadka hore ay xalliyeen inta akhrisid ay kaaga soo baxaan ama aad ka fahantid waxyaabaha aan la xallin. Sababta saddexaad waxaa waaye problemkan waa heshay, waa soo ogaatay gaabki jirad, soo ogaatay sidee loo xalliyey, sidee dadka hore ay u xalliyeen problemyada, sidaas ay u xalliyeen methodkan isticmaaleen, qualitative isticmaaleen, quantitative isticmaaleen, mixed method isticmaaleen, haddaa computer science tahay waxay isticmaaleen waxa la yiraahdo experiments or maybe simulation or so simulation iska kala duwan isticmaaleen. So inaad fahanto waxa loo sameynaa literature review ama chapter-ka labaad loo sameynaa ama daraasadii hore loo akhrinaa waxa waaye inaad fahanto methodology-da iyo research-yadii hore ee la soo bandhigay daraasadkii hore sida loo xalliyey inaad fahanto. Midda ugu dambeysa qodobka afaraad wayna ku kala duwan yihiin, waxa waaye conceptual
conceptual framework ayaa laha. So conceptual framework goorma dhisi kartaa? Waxa dhisi kartaa marka daraasadii hore la sameeyay fan center. So macnaa waxa soo qaaday theories-kii kala duwanaa ee daraasadaha lagu soo bandhigay oo in the past lagu soo bandhigay then waxa ka sameeyay wax la yiraahdo conceptual model. So conceptual model kaas ayaa testi gareeyay ee hadhuud ee kadibna validate gareeyay. So hadaan soo koobno ujeedada afar shay ay ku soo koobnay tan koobad waa in aqoon qoto dheer ah waxa daraasadii hore la sameeyay tan labaad waxa waa marka cilmi-baaristan aad cilmi-baarisada ka horay aad akhriinay inaad soo heshid meel unique ah oo aad hadda xalliso gaab jiray oo aan hore loo xallin inaad si aad hadda u xalliso mid labaadna waxa waa problemkii ama gaabkii soo helay waa heshay gaabkii markaad heshay wadooyinkii gaabkii hore loo xalliyay inaad fahanto dad gaabkaaga wadooyinkiis loo xalliyay kuwii hore waxaad ka fahanto iyo waxaad ku diri kartaa ku dabaqay mid ugu dambeysana waxa waa oo lagu kala duwan yahay faculty-yasha kala duwan conceptual framework analysis marka halkaas waxaan uga jawaabnay muxuu yahay literature review aan sababta aan ugu baahanahay how aanu soo galno marka sidee loo sameeyaa saddex qodob aan ku soo koobi doona koob qodobka koobaad maxaa waaye inaynu helno find the relevant research articles books conference proceedings dhammaan beebarada kala duwan oo la xiriiro ciwaankaaga inaad heshid sidee loo helaa marka sida loo helo saddex method ayaa aan ku soo methodya badan aa jiro ilaa afar method shan method aa la sheegaa laakiin saddexda method oo ugu muhiimsan waxaa waaye saddexdan method oo meesha noogu qoran koob markaan rabnay inaan helno cilmi-baarista la xiriirta ciwaankeena waxaan isticmaali karnaa online databaseska three online databaseska yaa kamida google scholar aa kamida pubmed aa kamida waxaa kamida google books science direct so sidaa marka google scholar kan ugu caansan oo ugu weyn oo mid walbaba ay ku soo xirtaan oo macnaha database walba jirtaba lagu soo xiro ayaan sharaxi doonaa sida looga baaro ciwaanada daraasaadkaada daraasadaha la xiriira koob markaa rabta inoo inaad google scholar wax ka baartid saddex istaraatiijiyadood oo la raaca jiro si aad u heshid ciwaankaaga ciwaan buugaagta la xiriirta si aad u heshid koob kan koobaad waxaa waaye inaad horta keyword ka soo qaadid at least two keyword ugu yaraan waa ka badin kartaa marka ugu yaraan laba keyword inaad ka soo qaadatid ciwaankaaga for example ciwaankaaga waxaa waaye wuu dheer yahay soo laba keyword oo aad iyo aad u muhiim ah ayaad ka soo qaadanaya soo midkan haddaan soo qaadana to find a research about cilmi baaris la xiriirto children with autism si aan u helno waxaan qaadanaynaa labada word oo kale children iyo autism children and autism aan qorina maya stepka labaad aan u gudubno stepka labaad maxaa waaye inta aadan wordka qorin ama keywordka inta aadan qorin muhiimka ah oo ku jira ciwaankaaga inta aadan qorin waa inaa calaamada balas kaa riixdaa balas tiraahdid soo balastan waxay ku fududaynaysaa inuu soo koobo ciwaanada sida detailska tooska ula xiriiro children with autism-ka inuu ku keeno midda saddexaad maxaa waaye inaad isticmaashid haddii quotation framework especially haddii sentence ay tahay oosan words aysan ahayn aan guda galna marka practical-ka sida google scholar aan wax uga raadino annagoo isticmaalayno istaraatiijiyadan saddexdan istaraatiiji annagoo isticmaalayno kan ugu horeyso google scholar ayaa ku qoreysaa ama scholar.google.com so google scholar de then waxaynu geli doonaa double quotation then calaamada balaaska kadib ayaad ereyga aad rabto oo ciwaankaaga ama keywordka ku eh oo aad rabto inaad ka doorato ayaad ku qori doontaa double quotation then blast autism internet kadib waxaa kuu soo baxaya ciwaanada la xiriiro oo children with autism dhammaan artikaladii iyo cilmi baaristii hore laga sameeyey daraasooyinkii hore laga sameeyey ayaa kuu soo baxaya marka google scholarku wuxuu ku fiican yahay wuxuu kusoo siinaa macnaha oo kuu sheegaa mid walbaba nambarka cilmi baarayaasha kaa horreeyey oo xigtay marka dammo nambarka uu badan yahay dammo macnaha ay sourcigaan sourci aad iyo aad muhiim u ah u yahay soo haddii macnaha dadka xigta ay badan yihiin macnaha articlekan waa article aad iyo aad si qoto dheer uga sheekeynaya children with autism-ka soo wuxuu kuu fududaynaa marka inaad fahanto nambarka oo xigtay beebarkan soo marka meesha aan rabno inaan ka hadalno waxaa waaye si stepka labaad aan ugu gudubno marka beebarada qaar oo ku jira google scholarka waxaa lagu dhahayaa waa inaad lacag bixisaa waa inaad subscribe garaysaa sidee loo xallihaa marka taasaa marka waxaan ku xallinaynaa stepka labaad oo ah sida loo helo research stepka labaad marka waxaa waaye online university databases inaad isticmaashid ciwaankaa soo qaadanaya sideeda
then waxa la tagay method kalaabad marka maxa waayo waa online university database inaad isticmaasho inta badan marka jaamacadaheena wadanka ku yaalo inta badan ma gataa ma lahan online university databases marka waxaan tusaale u qaadan doonaa jaamacad la yiraahdo university of malaysia ayaan tusaale soo qaadan doonaa soo ciwaan aan soo qaadanayna toos oo horu jiro si aan ciwaankaas tabaan waa kanaha ciwaankan marka rabto for example inaad digsato waxa ka hesha Google Scholar ka kash marka ciwaankan inaad digsitaarta laakiin si aad u digsato ama aad u sii akhrido xataa waxa laga rabaa inaad sign gareysid si aad u sign gareysidna waxa qasab inaad subscribe gareysid oo subscriber aad u heysatid database kan la yiraahdo iTravely Explorer so hadii aan rabno marka ciwaankan inaan helno ama baabarkan uu aad muhiim noogu yahay waxaan qaadanaynaa title ka then title ka markaan qaadano waxaan tagaynaa university online database ka ayaan tagaynaa the university the online database ka markaan tagno ugu horeen waxaan naga muhiim ah inaan fiirsano database ka lagu publish gareeyay article kan waxa lagu publish gareeyay meel la yiraahdo iTravely Explorer then I adrixisa then iTravely Explorer ayaan ku dhufsadaana so database ka marka online databases ka waxay gadaha ayaan dhamaan database yada dhan oo jiro then qofka ardayga toos uu macnaha marka uu rabo cilmi baaris inuu sameeyo toos ayuu halkaas uga baari karaa kadib ciwaanka ayaa halkan ku best ku dhahay then search engine ka ayaa waxa dhahaysa search marka waxaad helaysaa ciwaankaagi tooska ahay baabaradii la xariiro hadaa rabto inaad download gareysato halkan ayaa ka download gareysanaysa so that's the second method second well first method maxaa waa google scholar ka dhammaan database-yada oo dhan way ku soo xiran yihiin so wax walba oo database-yada la soo dhigo google scholar kan way ka soo muuqanayaan laakiin cilada jirta waxa waaye in kuwa qaar ay u baahan yihiin subscription iyo inay u baahan yihiin inaad lacag bixiso so lacag inaad bixisid saa uga baxsato waa inaad isticmaashaa online university database kaaga hadii ay leedahay hadii aysan lahayn qof leh waa inaad raadisaa so the second step maxa waaye inaad online university database aad isticmaashid third step maxa waa marka using citations and reference lists of those who have done before you ama waxa la yiraahdo snowballing in SMEs maxaa soo qaadanay 3 to 4 papers oo la xariiro ciwaankaaga ahna ciwaanadii ugu dambeeyay labo maana shardiga la rabo ku ka horreeyay iska soo qaadamay shuruudda la rabo waxa waa ko inuu ciwaankaaga si related u yahay hyper relevant inuu leeyahay labo midka kale oo muhiimka ah maxaa waa in oo aad adigu akhrisid referensiga oo markaad gudaha sii gashid aad adiga akhrisid xogtan aad gudaha ka soo qaadatay cilmaari ka horreeyay wixii aadan soo koobiyay soo marka sidee loo tagaa marka kuwii ka horreeyay maxaa soo qaadanay paper soo degsanay for example paper kan oo kala soo degsatay paper kan wuxuu leeyahay mid walba reference list iyo article walba hoos ku leeyahay this is the reference list iska oo isticmaalo ka horreeyay so reference list for example waxa kamida paper kan ayaa kamid oo la soo publish gareeyay 2018 xilliga la publish gareeyay paper walba fiirine then waxaad qaadanay paper kan ayaad qaadanay oo koobiyisane then markaad koobiyisato waxaad ku dhufanay Google Scholar ka kadib ayaad ciwaankaas waxaad ka raadinaysaa meelaha inuu la xariiro relevant leeyahay hadii uu relevant leeyahay marka kaasad waxa ku darsay referensigaaga ama literature review gaada ay ku darsay waxaan ka hadalnay article kan waxaan uga hadalnay page kan ama slide kan waxaan uga hadalnay sidee loo helaa daraasadaha la xariiro ciwaanka research ka sameeyaa ama literature review ga marka sameeyne baabaradii aad xiga lahayd sidee loo helaa koob saddex mid oo la isticmaalo mid koobad waa inaad tiraahdo Google Scholar inaad gashid Google Scholar ka raasatid hadii marka oo payment ama subscriber uu baahan yahay waxa qasab ah inaad isticmaashid online university databases ina isticmaashid qaab kale oo loo xaliyo way jirtaa sidoo kale ama waxaad isticmaali kartaa wax la yiraahdo snowballing inaad saddex beebar oo la xiriirto ciwaankaaga qaadato saddexdaas beebar reference list oo aad inta tagtid kadib ku sii sameysid read aad ku sii sameysid si fiican si fiican so stepka koowaad maxaa waa inaad heshid cilmi baarista la xiriirto ciwaankaaga stepka labaad marka waxa waa heshay waxaad heshay beebarad heshay beebarad heshay beebarkii markaad heshay waxa muhiim ah inaad digatid inaad record gareysid beebarkan sidee marka loo record gareynaa login inaad ku sameysid wax la yiraahdo record gareysid waa aruuriyaha beebarada dhan markaad aruurido waxaad isticmaalaysaa the best apps ama software reference software manage reference management software iska apps ka jiro sida mendeley ayaa isticmaali kartaa zotero and indot
hadii marka aadan aqaanin software-adan ama aadan xoro aadan u baran hadda ayaad fursad haysataa waxaad gaari kartaa xarumaha Banaadir Research Consultants and Evaluation Center waxay leeyihiin koorso dhameystiran oo ku fahansiinaya sida Mendeley loo isticmaalo sida loo loogu loogareysto dhammaan database-yada then intercast citation-ka loogu sameeyo markaad sameynayso literature review citation-ka iyo dhammaan research method-ka ama thesis-ka dhan citation-kiisa markaad sameynayso so Mendeley sidee loogu soo marka import gareeyaa ama loogu loogareystaa waxa loogu loogareystaa then waxa leedahay ku soo dar for example paper-ka aan ku soo dareynaa paper-ada meeshii ku taala tagay ama aad ku sii dhufanay then paper-ka waxa leedahay open then uu kugu daran yahay waa kana paper-ka determines factors for the relevance of anemia so then hadduu markaad rabto markaa inaad site gareyso paper-kan oo waxyaabihii dhamaad ka soo dhameysatay waa waxaad tagay word-kaaga tagay kadib ayaad waxa leedahay reference-iga intercast citation-ka ka sameeyay so login maxaa waa waa inaad record gareysaa ilm baarista ama paper-kii buugii conference-igii aad soo heshid inaad record gareysataa kuna record gareysataa adigoo isticmaalaya reference management software kala duwan tan labaad marka maxaa waa step-ka labaad aan dhahay second step or under the second step ku marka paper-adii marka meeshaas ku loo gareysid waxaa la rabaa paper walba inaad furtid ku sameysid catalog waxa la yiraahdo waa akhrine paper-kan key notes-ka waxa ugu muhiimsan inaad ka note gareysid marka si aad u note gareysano because ma qof xasuusan kartaa habeer aatay reality waxa ay qof xasuusan kartaa sodon article fartan labaatan wada xasuusan kartaa wixii ku sheegeen keynote-ski looga hadlay ma jirto sidee marka loo xaliha waxa loo xaliha in excel isticmaasho waxaan idin diyaarinaa marka excel free template ah oo aad ku sameyn karto waxyaabaha muhiimka ah aad ku arursan karto then hadhowti marka aad qoriyo marka waxa ku fududahay inaad qorto fahanka waa ku fududaanaa so excel class sidee loo qoraa excel free template waa asigana waan diyaarinay excel key waa kanaha literature database ka inaad rabto marka aad rabto inaad sameysid so excel kan marka waxa soo qaadanay paper walba waxa ku qoreysa author iska qoray ama researcher iska diyaarshay cilmaaristan ciwaanka ay ka diyaariyeen xilliga la publish gareeyay source ga aad ka heshay ma journal ma thesis ama wuxuu yahay buug miya so hadhowti waxa fudaa aad naftirkeeda in laga raaco referensiga marka sameeyay sababtoo ah referensiska way kala duwan yihiin qaabka loo kala sameeyo referensiga markii journal ay tahay markii paper tahay markii thesis tahay then waxaad ka fahmay oo laga rabaa inaad systemize ama categorizing-ka ku sameeyso methodology-da oo isticmaala paper-kan maxay ka hadleen ka doodeen ugu muhiimsanahay maxay heleen muxuu cilad uu leeyahay paper-kan oo aan la xalin so intaas markaad markaa keynote-ka iska qaadatid hadhowti markaad sameeyay tagto writing app-ka ama qoraalka bilaabi tagto easy way marka waa fududahay inaad sameyso aad ku fududahay waxaad u general garay kartaa oo filter garay kartaa aad rabto hadba date-ka ay yihiin ama title-ka ama method-ka ay isticmaalaan then intii isku method ah meel isugu geeyay oo isku qoray saas ugu habeeyay isla template-kan waxa ku jira aan sameeyay sida literature summary loo sameeyo oo la isugu geeyo loona cadeeyo limitation-ka iyo gap-ka jiro iyo wax dhan halkan ayaad ka arki doontaa sidoo kale inta waxaan ku xalinay theoretical framework inkastoo baa lagu kala duwan yahay halkan interview and survey question sida loo sameeyo hadii aad interview and survey question sameeyay hadii experimental aad sameeyay waxa ku qasban tahay programkii aad ku sameeyay inaad ka fahanto inta literature la sameeyay inta aad ku sii qorato so template-ka waa template dhameystiran anyone oo u baahan uu heli karo marka step-keena labaad step-keena koowaad wuxuu ahaa inaan waxaan arursano kan labaad step-ka labaad qaybtiisa labaad waxa waaye inaan wixii catalog ku sameysano anigoo isticmaalayno excel template anigoo isticmaalayno mid saddexaad waxa waa markaan excel key diyaarino inaan qiimeyno su'aalahan aan isweydiino warhede article ka markaas firtay su'aasha koowaad aan isweydiinay maxaa waa how does the research answer my question research kan sidoo uga jawaabaa su'aalahayga macluumaad maxaa waa ma la xariiraa research kan cilmi baarista aan sameeyna ma la xariiraa macnaheedu waa intaas journal key ka helay waan kan journal-ke source-ga laga helay source-ga valid source ma yahay inta badan soo meelaha qaar wax laga sameeyo markaad aragto macnaha Soomaaliya iyo ardada qaar meesha ay ka sameeyaan dhamaan Soomaaliya ma aha laakiin ardada qaar waxa laga yaabaa inay xigtaan Wikipedia iyo blogs waxyaabo la sameeyo so source-ga source sax ma marka aad rabto cilmi baaris inaad sameysid waa inaad databases-ka journal-iska waxyaabaha buugaagta toos loo soo edit gareeyo loona soo review gareeyo inaad xigatid aad iyo aad ayay muhiimta cilmi baaristaadana waxay u yeelaysaa ama research-kaada waxay u yeelaysaa macnaha ay u yeelaysaa danna waxay ku suurtagelin doontaa inaad hadhowti publish gareysid
مركز الدحاد وحاي سويديسا محوفة كسجرينو يعني محوك هذا يعني أنا سويديسا هدي ده تلا كل التجري وحلا جارها بع مركز هنا تهنت سدال لو كل التجري دين أنا لسكريست هدي عند ده تلا كل التجري هنا ق إنجنيير نعم فكرتي آت هاي وحلا جارها بع هنا أوجاتي مح برنامج كلا استعماله سيميليشن كلا سمي إنه علا سمي وحلا بعث هنا سويديس so step كلا بعض واستيب آد يآد ومهمة طبعا وحا صورنا الناس مس وحا سلاها وقت ومشيت لكن وحا ووح معنى ويلايو لتريج الريفيو جاجا أما جابتر تو جاجا معنى ويلا هدول تمر كات معلم كوميتي جاجا أما سو بروفيسور كذا وش رحينا ويفهم يعني أنا أقوم قد تبدر كل هذا هاي كل كل هذا هاي علمي أنا بيت عن البارستا كوسا مسي حين كوسور تجري ده أنت إن هدي at organization وش رحينا برقدة على ببلش كرايا حتى حتى يقولوا شنو إن تم إن برقدة على ببلش من تلقوا سمع إن كوباستو ريسيرش ميثودولوجي على عمر بوسل كلام تي تسكت سمعنا إنك بس سو استاد كلام حنكو سمعنا إن الله جرايا وحابيها عن سهلنا علم بارسة دي نجوه ريان سهلنا إن لقوا سمع كاتالوج أيضا الاستعمال على إكسل إن ات إيفالويشن كوسميس قابته قدام بس استاد كسيد حات قدام قاب خلاص سمع هاي فلتريج الريفيو وحكو أولا سيد الله سمعنا محاوا إن ات all the lines missed. سيدان وحلاجرها بقى وان كان سب توبي كان على جرها بقى توبي كان على كسيرة بقى إن قرشة سميس قرشة سوي مركب كلها مركب حواي مهما أي حاجة أدي أدي مهمة ولا يراه ده هل ساعة أو عدو قرشة وحكومة بعدين ساعة ساعة عدد بدن أو عدو حقبته على هل ساعة مركب قرشة سو then وحي وحي وكوبين وقرشيسين وحقبنا كان دغدا وين أكو قبيت عوان كان وين دغدا قوة عوان لكن واحد ده ساكن ده يعسين وقت بدن يكو قادني سو مهمة دوي مركب حواي إن قرشة لتبعد outline أولاً مركز اللي راد واللي تريج الريفيو على سامي حطب جامعة عدة عدة جاتو جامعة عدة كلوي كدوين تاع. so for example بنادر ريسيرش أولاً كده مركز عن سلفيرينو ما دام جامعة عدة جامعة عدة كلوي كدوين تاع وحواي جامعة عدة هنا في ريسيرش أولاً كان محوية أولاً كجامعة عدة محوية. لكن عدة تسألها وحن تتصدونا أو تسألها practical كأن تتصدونا بنادر ريسيرش consultants and evaluation center أولاً كيس. so all linku wa kana la tiraj review maxaa laga rabaa ina ka heshid waxa la rabaa ina ka heshid introduction wa tiraadid chapter kan waxaan uga hadli doonaa definition of constant of UIV gaga sidoo kale definition of constant of my DV gaga ayaan rabaa inaan uga hadlo waxa la rabaa oo kale inaan uga hadlo objectiveska oo macnaha ay aan leeyahay inaan ku sharaxo aan uga hadlo then waxaa laga rabaa inaan uga hadlo relationship between IV and DV chapter summary inaan sameeyo aan isku geeyo macnaha وقرشه يقابك أو هل لدن إنا مركا أنت أنت سويت كتير أكون فتيد أترى introduction سانا الله قرأ introduction معك الله معك الله definition of concept definition of concept of DV objectives then relationship chapter 7 ساسا introduction introduction ساسا وكنا بس كده محاو جد بيه definition of concept of IV so IV جاية إنا مركا علم concept تيجي يا دراسات كي كهري عن تو تكتير سوي آخر سيد كده بقى أنت تكتير so outline كي مركا وحقوقه ضاينا ina markaad qori waqtiga aad ku qoreysid oo koobnaado macnaheedu waqti badan oo qorsheysan inuu ku qorsado sababtoo ah waxaad ka shaqeeyaa waa taqaan laakiin hadii meeshii ay banaanta ay tiraydo hadan qoray aan bilaaba aydan ku qorneyn outline kan wixii dhamaa wasa ka hayaa caayir so qaybta ugu dambeysa marka maxaa waayay writing up ina qoraalkii bilaabsid qoraalkii soo marka qoraalka inta badan dabcan casharkan caawa ma ku dirmi doono hadii aad u baahan tahayna waxa jiro كورسوين لغا قبطو أو فول تايم سيدو كالا بارت تايم سيدو كالا ميد أونلاين أو آد هيلي كارتو سيدو اللو قرر التريج الريفيو أود لينكي حد عن سي introduction كي definition of constant of IV definition of سيدو ميد والبابا سيدو اللو قرر point by point step by step لغو فان سيدونا وحانا كلاح كلاسو حريري كارتا نمبرادة كالدوان بناس دير research consultants and evaluation center waxana ku dhigi doona macallimiin khibrad u leh oo dhan walbaba ka caawin doona qaybta ugu dambeysa writing app ka marka muhiimada ugu weyn marka oo one point oo muhiim ah ayaa jira writing app ka marka writing app ka fast draft ina marka sameeyneysid halka marad wada qorto inay wixii aadan ka dhigin macnaha halkaas mar inay perfect kuu noqdaan oo wixii dhamaa hal mar ku soo dhameeyo complete sababtoo ah waxaan qofku markuu bilaawgay yahay ama dhaladka uu yahay hal mar ma weynaado waa marka waxa waa wax walba waa saas marka ugu horeeyso waxa aad sameeyay wax complete hal mar inaad sameeyso inta badan ma dhaacdo so marka koobaad ina fast draft qortid kadibna aad ku sameysid waxa la yiraahdo dib aad u fiirisid waa tiraahdid maxaa qaldan maxaa iga fiirsan writing app ka qaabkaas ugu muhiim ah sida loo qoraa iyo practical keedana waxaan rajaynayaa inaad uga soo qayb gali doontaan koorsooyinka la doonayo ka bax Bernard Research Consultants and Evaluation Center
sida marka waxaan noogu soo dhamaaday aan ku qaadanay casharkeenii sida loo qoro literature review ama chapter.